السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام دمان سحابتي إذا قالية السحابتي نقالية سيتين في عنتين ومن نبات قبتين إلهي إذا كيسو إذا رجينا ملك سعدون كجوكتان إيه سردواذ نو سردواذ قيري فرح هذا سردواذ إسكو سو نقط كل أو ونكسن هايح وماموانو لنكو هو سبحان جوغا قول كحاجي معي أها قول كدهب كيلول كأوسي سعلا إن شاء الله كاركا سورة عيوت كان إن شاء الله صاحب هذا قال لي غير طبيب صوقة كاركا سيدي حالي وكلا وافر يا لأنك كلنا ما موان إيه صاحب هذا فر يا سود وادا دمانتي سود وادا خير يفرح هذا سود وادا هاي غير طبيب ذي كل ديران ما يديك كاركا سويشت إنتي نجوكتو إن شاء الله وحالي ذي قد بنا إلى شرق غير طبيب كحالي وإما تنصوري وقتي يا حوغا إنغا نقضي عريري بل عوض صرور إن شاء الله maalmaha kalena sabtigi axad isku soo aadiya ilaahay idankiisa ka hor wixii adeega diyaar waa soo diri doona insha allah linka hayaha qaybaha hoosaan dhexmari doona insha allah caawa qolka dahabka waa ciirciiraya nafaqo la leclecaya insha allah mar dhowaan kor mareyna adeega diyaar waaye soo dhawaada insha allah allah barake haye soo qaata kaarka insha allah ilaahay idankiisa intii aan ka gaara riixeyna sida loo soo kala hormaro le waaye والسلام على دمانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رأي يوتيوب صاحب دقالي سلام سر سلام سر دقدي واتنا دي رجلين وناكسن سيدة عن كجرنا سيدة دنوا بضان تهي الله بركة سود واد والكم أمور تقير الله كديك الله نوغا ديك دمان هاي أنا هدا إلى سوحيري ريسان نمبر هذا هوس كم بوقض ماشا ثمنيل كويالو أما قرال كويالو واتساب أو كاليا مرتين تاذن عود كرهب بعد السلام هذا بلان ربتين ده بلان عربا لكي وإناد أمسون كا أذيغا كرتا أما إدكا أذيغ تاعد حيثا إن شاء الله ويبسايد ده كلا داد كرهات سنيسين نقلب مالها بعد ما شاك عبت ده ليرق دانان ولكي إناد بلان لغتيد واشر ودك وبعد إن شاء الله ده بيعد معان إلى صوغل قف حسكو أقلنا النقو موبيل لباد قدن كرو نفقد قدن كرو بلان تقلقن كرو كبعدين وضا شقيان وناكسن gabar ordaysi gabar haadaysi aan imka bixi kariya waad qoobe wa gabobe gacal nan ka gara waya wa gabobe saaxibyaalo qof aan celcelina ma jirto qofkii celceli saxa la ma dhaqeer la ku sii hor qabo kabib ala kabib ya gabar ganuuna ceysi qof wax hooga wax ma masuugaayo iyo qof degdeg badan ii allah heeya ka allah ma dhaciddi ku celcelinayso iday u taala mid kale hadaartii inaan kula shaqeeyo full information iga sii caafimaadkaaga saasi waxay geeyeen saasi waxay geeyeen saasi waxay geeyeen saasan waxu rabaa saasan waxu rabaa wakasa haye aan gudubno waxaan galeynaa si daada gabadha waxay tiri saaxiibada kamid ahay soo roorta jeclahay labadaan bir horta soo roor maba qorin ina hadda ka bacda soo roortiidi qorowaa waxay tiri si daa su'aalaha soo roorteedan jeclahay maamwaano waxaan jiraa 49 sano haddeeran baraarugay hajimco baa ii joogo hajimcoogii labaad waaye kii hore calafaa qaate qofna waa la cararay sometimes waa la dhufsadaa hajimco moogtiin hajimcooga inaan wac uga siiyaan rabaa waqtina waa ihaaya maxaa talaa xageen wax ka bilaabaa cunto somali .com maanay sabaayadda waa dubaa canjeerada waa qasaa iyo qooshka dalac dulaashka weli waa cunaa keega gacantaydan ku dubaa qaxwada subaxii qacaan ka siiyaa habaryar ee macaane gurigu waa guri soomaaliyeed maxaa sameeya dhakhtarradi markaan u tegeyna waxaa la yiri sheekadaada waa galabgalab indhahaada kuu macalinee aniguna waa arkay caadadii fara kuma haayo markay madaxeeda ka maagtay timaadaa warkaasna ima qanciyo tiradan ahay 40 iyo xoogaa waa konta kiya madaxa geliye maxaa talaa laakiin eedku ma lihi dabcan baraaruga hadda ii gaare okay horta waxyaabo badan oo cadow ah iska qabo insha allah ilaahay baa waxaayo dhiig markuu madaxiisa ka maago oo imaanayo ama oo big intuu yaraa muddo dheer iska maqnaanayo taas waxay ka walaax tahay ama ay ka wax tahay nafaqada jirka yar soo waqtigii uu ku haayo iyo nafaqadii yar hadda isku kaa qabato hirigirigta way imaanay marka ha walwalin ilmahana ilaahay baa bixiyo nin loo dhalaana ilaahay baa og dadaalku samareebano
waxa uun daran wadaadkaada wax ilma u joogin, adiga uun ilma kaa suga ilaahay ka sikow. Ma laisla gaaraan ilaahay ba og, waana ogtiin gabar walba ninkeeda ma quurto, marka dadaal fiicana lagaaga baahan yahay, asigana looga baahan yahay. So ducada kow waxa ku damqa oo cadow ku ah hadaad iska qaba kartana waxaa kamida dhafar, waxaa kamida calool istaag, waxaa kamida cuntada dadka damaqdo oo macaan ilaa iyo dhanaan leh, badar intii u dhexeysa, kaafiin, waxaasoo dhan. Waxaa ku roon waa duco dabadeed, dadaal, dulqaad, jadwal fiican, nafaqo fiican, fitamiin fiican, wax ku haboon qofkan 40 plaska ah ee isku diyaarinayo owlaad ilaahay baa bixiya. Dhaqaatiirta waa adeego, adeeg ma cabsadaa leenikiisa cabsado. Dhanka daatahana dhagaatay ku leeyihin maandhahay, wuxuu hadday kala dhaceen howshaada waa kala dhacday ku leeyihin. Haddii la sii aqbaar wareysto, exactly hormoonka kacsan iyo hormoonka dhacsan ee farta kaa saaraya, ugxaanta haddee baabaatay, tubooyinka haddii xiriyin, burooyin haddii jirto, hadba sidii howshu isku dardartay baa dhag farta lagaa saaraa. Daawaa kuusoo hartay, waxyaabaha tayroodka loo qaato, macaanka loo qaato, dhiigkarka loo qaato, dhiig subaga loo qaatay, dhaqtarku bixiyey inuu kaaga dara maahane kaagama soo reynayo, waa celcelis. Maaha daweeye, waa celcelis. Xanuunka inuu ku damqin unbaa lagaa celcelinaya. Symptomka ayay la dagaalama inaadan dareemin. Maanta haddaa ilmo dhaleyso oo lagu siiyo painkiller la dagaalamayo nabarka xanuunka foosha, maaha inay fooshi ku deysay ogow, jirka lee laga dilay xanuunka inaadan dareemin. Haddaa maanta xanuun baabi'iyo qaadato oo xoogaa caafimaad aad dareento, kaarki xanuunkii lee lagaa jibiyo maahane gudaha jirka tabcaankii weli waa socdaa. Ee inta lagaa dilaayo a waxaa laisleeyahay armay baanataa ama armuu qofku baantaa. Marka waxna waa kubakubeeye oo ku dadabuurina wixi, waxna waa baaniye. Duca dabadeed waxaa qofku ku baantaa wax waxtar leh. Ani hadalkayga waa diideen inaan maqashiin badidiina. Soomaali waxay tiri wixii noolaa ku nooleeyo, wixii dhulka ilaahay ka soo baxay ayaa qofka tabar siiyo. Okay? Soo iswaani ma awooddaa inaad sabaayadii wax daba taagnaato adoo kontaki cagacageynaayo, ugxaan adoo korinaya ma awooddaa inaad dhandhanaan iyo cuntada bannaanka iyo waxyaaba aan loo baahnayn aad daba taagnaato. No. Waxaa u baahan tahay wax tayroodkaaga caawiyo, raximkaaga soo ugxaan labaad u koriyo ama ugxaan fresh u koriyo. Ugxaanta gudahay ka buuxda, maqaasiinka dambe kayd ku tahay. Laakiin hore ma imaan karto tabar male. Adii adoon dabaal aqoonin, badda ma isku ridi kartaa? Waa maya? Tartamada adduunka orodka, adigoon ba soco karin oo tallaabo qaadka socodka ku dhibaa, haye safkooda halay geli aan la ortama ma dhigi kartaa? Waa maya? Adigo oona lacag fiican haysani ma baayici kartaa guri oo milyan milyan ah? Tabartaa ku reebaysa sax? Hormoonkana tabar leewa. Qofba qofka kale uu ka nafaqo wacan yahay, rag iyo dumar, waxqabadou keenaa, dareenuu keenaa, caadou keenaa, dhaladhalou keenaa, qurux iyo hanaanuu keenaa, laakiin waxqabadkii waa inaad isku shubtaa. Wixii hore kuugu jiri oo wasaq ahaana waa inaad iska rogtaa, sida dhididka xun, qarasta xun, nadiifinta kiliyaha iyo urethraha iyo kaadihaynta, raximka, laynikiisa hadaa qof dumara tahay, waxaasoo dhan waa wax kaa buuxa. Dhididkaaga xataa wasaqaa la socoto. Waa inaad dhalaashaa, gunta waa inaad ka dhalaashaa. So dadkan caadiga ah rayidka magaalada dareero waxay doonaan inay cunaan, caafimaadkoodana wixii markaas ilaahay ka yeelay kala kulmaan. Qofaa garab xanuuna, qofaa dhabar xanuuna, qofaa lug xanuuna, qofaa jilib xanuuna, ilaa garo. Dadka laakiin cunno fiican iyo jimicsi iyo masaaj iyo hurdo iyo farxad jadwal isku toosan dadka ku socdo, amarka ilaahay kuma darin laakiin tabar iyo energy iyo xayi qaadaan hadday dantooda xataa hore u gaarin. Marka wadada loo maro da'daada markay culus tahay ama da'daada markay socotay isla tacaalku waa waxaasoo dhan. Waxaana kuu roonba haddii lagu dhaho sababtay kuugu roon yihiinna lagu sheego. Labo, inaad diida iyo inaad yeesho meeshaa meel waana waa. Waxaana kuu roon inaad yeesho iyo inaad diido.
dhasho ilaahay baa bixiyo xaajigina u dhalaa rabaa iyo haddii nala weydiiyo dooqa wiilaa dalbanaynaa gabaraa dalbanaynaa mataanaa dalbanaynaa ibni aadan haddii la dhexgala dooqooda sax taasoo marka ma taagno dhasho ilaahay baa bixiyo dhal caafimaad leh dhal barakaysan dhal saalixiina dhal ducaysan dhal caafimaad ee adduunkan xataa ku joogaan iljini ilinsi allah ka haayo kuwa adduuni aakhira aan ku anfacno waa inaa ilmaha usii ducaysataa marka ducadiina ka roor ma noqon kartid yaabti inaad ducaysatid ko xaajiga naftirkiisa waa inaa nafaqaysaa haddaad adiga ka war waqtigiina wuu ku haayo aad dhag iska siiso den xaajigii uu kaa liico ka war haddana gadaal u noqoba marka 40 plus dadka ahoo dhan ma awoodi karaan caga wareejis haddaadse wareejisa dhib male that's your choice hal xaboo nafaqa afkaaga u laalaadin adaa iskale choice marka maxaa sameyneysaa hormoonkaaga baro dhakhtarka markaa u tagto kow xaba ma ka ogid waxay ku dhahayaan okay waay okay maaha maba ku wada waramayaan marka labaad marka saddexaad marka afraad marka shanaad marka daba si fiicana u fahmi hormoon walba intii laga rabay inta hormoon oo kaa liiceyso inta kuu saxan meelaha lagaa soo galgalaa cunnada aa maalin walba qaadato way kaa go-antaa qada quraacasho qada quraacasho inta u dhexeyso farxadaada hurdadaada jimicsigaaga musqushaada kaadidaada caadadaada hadday timaado qaabkeeda barasho badan waa waxaa laga yaabaa musalsal inaan la socono laakiin caafimaadkeena aanan la soconi sax marka caafimaadkaaga la soco sida hamigiina uu jecel yaa qof walba oo kheyr allaha noo yeelo soo hamigaaga sabood caafimaadkaaga ducadaada ilaahay bari nafaqooyinka soo rogaal celiyo hormoonka la celiicayana raadsada amiin waxaadan adiga juhdi gelin imaamayaan sax soo juhdi geli jacayl geli barasho geli raadso midda kale kaydso haddaa gacanta aad ku dhigto wax kuu fiican kaydso hadday kuu hagaagto ulaba noqo saa waxu rabta adiga og ilaahay baa og sax wixii kuu roon allah idin siiye dhammaantiinba hayehe kheyr allah kusii gabar walba gurigeeda iyadaa laga waraystaa gurigaaga iyo gasahaaga adaa og ilaahay ka siko cafi caafimaad meeshaa meel dhiirigelin waa insha allahu kheyr waxaan dhihi lahaa qof walba oo isla tacaalaayo sida aa wax u rabto adaa garanaayo qaabka aa u rabto adaa garanaayo soo rogaal celiskaaga adaa og baraarugaadii koowaad miya kaadii labaad miya muddo dheer maa raadinaysa owlaad hadda lee maa waaga kugu baryo guur labaad maa ku jirtaa guurkaadii koowaad miya ilaahay baa garanaayo marka adiga leh ha iska caajisin adiga haddaa iska caajisto cidna ha eedin kheyr badan iyo farxad badan allah ka yaala amuuro i love you so much siidaa aan ku dhex jirnaa hayehe isku soo noqod kaloo wanaagsan waa inoo iyo siidaada kaleeto ilaahay yiraahdo soo dhawaada cafiyo caafimaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu